ini syaab kualan dema mukul ini makaral ini langkun debat itu sahwed osku ilalia segala siat ke digil merafleg berdal digmi dia degeng osku ilalia ku dikto neden osku aragen langkun langkot darot au ilahi bang lahai danga dalkan dalade degan kan dalade siinliya dadkan ka khiyanahay may darodu dubunto kala ka dareerahay lan diinto kala leen akhriyahay ma diinta muslimki birdaala degan qaban ma qaba diintis diin kaleedu lan kun hal isku ilaaliyo ani digri salaantan ani hambalyeeytan lan kun ku dheerada awlaadin iyo ardiin ku ilaalada dhibaato sahwada wal ay siin ka deernay الله الرحمن الرحيم ما يدون كباقي بوشيدة دقمة بردالة ما يباقي عند رأي داتك مقالة دقن هلان كله رو أرأس انت الله حلمان مقالة يحب كويدان حقال قاليا حايان دو جوبا اي والمدى اللي جران بوشيدة ما ينكباقان اني أولادي اي أرهديو إذو جو كرية بدان سو دبات نين ديرن دبنا نفتنا نينك قون بمبوين اي وحيابين حقال قالي سدا هلال جيت محايان اني مارنة ciidamada hadda birdaala qoyte dhibaatadan ridi aranka ku baahanyin dana kala mal la ee bulshada malanka baagay in walaasi isku gaabiyano idoo jokka ekaadan wulaadiyo iyo ardiyo idoo ka reeb badan barhiyay ilaa in bardan intii lagu deeyay xaalad isku bedelaaso joog degan iyo lugu arag doona ee dibkiyo hawidan ee in lagu digtoonada dadku isku ilaaliyaan oo ku foojignaadaan tiimkan hadda aras galqaaliyahay walaas afartan sin wal kaamam ee wal isku kasiyay yahata kooyay kooyay le aan weer dhidahaayo haqal qaaliyahay ummada ka dhibaatay fade degmada ka dhibaatay fade ee bushcomin ka dhisan walaay siniyaalku 4 sen isu kursiga fooliin isu inta ku qaadaday aamin ma daruur lan ka leeraa ka daar dhisadahay ee bushmuku ku gubidaw wal isku ku halaawa arladan yaalna dadka degmada degan oo birdaalan dhaladan bari orsiide 98 digil mirafleeg heed in iska dugan ardiyo iyo awlaadiyo ilaaladan si onnis ama ke inisa kamay lahaynoyo dibaata intii dhidiyo hadhowlan alaan ala lahay iyo in ku digtoonada lahayaan hiweydiyan ee lankan lan ilaahay ba dhibaatay had dulmiyo alle rasuul baan lahayn ee lan salaat rabay baan tukudaan ya arlaada dadka dhibaatay haye walaajay gumaado ee masaakinta dhibaatay fadahay dan kala male nafgoti mahakaba maas ee madi wal khasaare inta ka dhiyan wallo ku faa'iido baan lahayn un in walaaladaan la dhibaateeyo la rafaadin man diyaar ihiini maana man dan lihiini in shacab kuwallan dhima ma ogolini makaraal ihiini lan kun dhibaatadu sahweed oo isku ilaaliya 98 digil mirafleeg berdaala degmada degan isku ilaaliyan ku digtoonadin isku aragen lan kun lan ko daarad aw ilaahay baan lahayn danga dalkan dhalada deegankan dhalada siinliya dadkan ka khiyaanahay may daarodu dubunto kala ka dareerahay lan diinto kala leen akhriyahay ma diinta muslimki birdaala degan qaban ma qaba diintis diin kaleedu lan kun hal isku ilaaliyo ani digri salaantan ani hambalyeeytan lan kun ku dheerada awlaadin iyo ardiin ku ilaalada dhibaato sahwada wal ay siin ka deernay illa islaan kan aras leeyin ya dhibaatadii weed dibku isu weedada ilaahay noo reebo doona isla aragahayna inta dhibaato wadanka ka haysta dadka gumaadahay rafaadiyahay dibu kale isuu inuu bari orsiida lay qumada oo degmadan birdaale talisal de ku alle isuu inuu muhiidin siraajileen iyo dibu kale maxamed keyleen aad doon daaradahayna walba raan leena horo ka dhawaaqahayna isuu inuu walisa arleeyon ka hol dhawaaqahayna arlaadayaal yoon halas ku aragoy sagali siyaasi digil mirafleeg aragan hatana kaas ahaan bari orsiide maxamed kay muhiidin siraaj isku aragan ma dhor naam leeyaal way allah ma leh rasuul ma leh qaaimi way ilaahayna khiyaanan rasuulkana khiyaanan dadyona khiyaanan toljona khiyaanan degmadana khiyaanan hunguri ani ifeeley haan ani iroonyiga wadanka ka gasahayaan aras ka la jaran ummatasha afka dhibaatay haayaan dulmiya ka haayaan lamb liitirko khamre elin dibe salaad buusu ka hiridan sajadiyud barki jeela in dareertame sokontiyo lahayn iyo lanki sabr ko lahay imsi set ko lahay wal min haayan in nimantiyo in halas ku aragoy isku fiiriye ilaahay ba ku qabso la ku qabso la fada ali rasuul ku qabso la in dhawaado la fada dadkan halas ku aragoy musumaasigu wal khasdiyo has dheebe dheebeyan wal meel deeraan hayn
ciidan ah ku sudan iyo anta walka dhawaana iyo arladaka guben ee madiyo tabay dhaw ciidan ku qalqaaliyano hadaalen hawaay lanka aras eraayan hadaali lafta gareen la hadalay afarti bool aad meelkiin rogday garaam siyaasi ka dhawale degmada wala meelkiin rogo ciidanka hadkiin ku eedada ku alaan qalahay tobalbaan ku boorto ciidanka suu ay ka dhawle ciidan isu walka dhaw baan hay garab ma helaw walaal ma helaw tol ma helaw lanka horta ba tolan hahay hatan horay tolan nagada ee wali su hayo baan lahayne aysan dulaysine isku reeba reer degmadii Berdaale ani lankon isku reebnaan galan bari hal isku ku qabado ee reebnaay wabilaay toofiq.